dagaalaha khalada ayaa ka socda Gaza dagaaladaasi uu dhaxay halgamayaasha Hamas iyo sidoo kale ciidamada Yuhuuda dagaaladaasi cashar waxa weey lama ilaawaan ayay ururka Hamas ugu dhigeen Yuhuuda kadib markay isku dayeen inay xagga luugta ku galaan magaalada Gaza sidoo kale dagaaladaasi waxa laga laayay taliyaal sare oo waxa weey gutooyinka ciidamada luugta ee Israel uu gaaminayay ayaa dagaalada lagu laayay qodobada warka waxa ka mid ah sidoo kale dalka waxa weey Tunisia ayaa baarlamaankiisa meel mariyay xeer sheegaya waxa weey xeer oranaya خير وضن ويا قف كستي وحوي ور كست وحري الله يش دولة إسرائيل ورا قوس دولة لسنة نيتو دولة كجرتة سيدو كلا متوها أور حماس وطلابة كقاضي ضدك وحوي فلسطينيين تا عن أورا لين بس برضه أمريكان كيوروبيا كوتا ديدين كوجود بان مريكا رفع ورا فصح يا ضدك فلسطينيين تا أسول كودا بس برضه أجنبي كوتا إن كوجود بان مريكا رفع يا سيدو كلا دلالك وحوي إيران ودلالك وحوي كسو قيب جلا يا دلالك تركي إيران oo rabay inay dagaal ka soo qayb galaan barnaamij uu saddex daqiiqo ayuu daaran yahay muqaalka share gareeya layna saara soo dhawaada daawadayaal sad uu ogtiin dagaal kharxaraad ayaa maanta ilaa shalay ilaa xalay ilaa caawa ka socda Gaza dagaaladaasi uu dhaxay ciidamada Yuhuuda ee lugta oo waxa way doonayeen inay lug ku galaan mareyka Gaza sidoo kale rabay inay waxa way qabqabtaan ama ay beegsadaan dagaalyahanada ururka Hamas laakiin waxay kala kulmeen iska caabinayaan caadi ahayn iska caabin yani ballaaran ayay dagaaladaasi kala kulmeen Yuhuuda iyagoo waxa weeye la waraabiyay baaruud la waraabiyay meel kastana waxa weeye ururka Hamas ayaa waxa weeye sidii cagaarka ka soo fuuracay dagaalyahanada ururka Hamas ayaa dhulka kaga soo baxay ciidamada Yuhuuda arrintaasi oo la yaab ku noqotay ciidamada Yuhuuda dagaaladan waxa weeye kharxaraan ee ka socda Gaza ee u dhaxay halgamayaasha dagaalyahanada ururka Hamas iyo sidoo kale Yuhuuda u dhaxaya waxaa ku dhintay laba sargaal oo taliyaalka ciidamada waxa weeye Israel taliyaalka ayaa ku dhamaaday ee taliyaashaasi waxaa ka mid ah maxaa korneelka hoggaamiye guutada waxa weeye 3-aad korneelkaas oo lagu magacaabo Salman Hakaba ayaa ka mid ah labada taliye ee waxa weeye ururka Hamas ay ku dileen Gaza marka daawadayaal dagaal kharxaraar ee meeshaasi ka socda ururka Hamasna waxay la soo baxeen hal aday iyo geesinimo iyo tactic aan horey loo arkay la soo baxeen cashar waxa weeye lama ilaawaana ayay u dhigayaan ciidamada Yuhuuda arrintaas waxa weeye la yaab iyo tacajjub ku noqotay ciidamada Yuhuuda waxay doonayeen inay si fudud ku galaan Gaza si fududna waxa weeye shacabka Falastiin ay u xasuuqaan arrinta la yaab kale Yuhuuda ay isticmaalayaan ayaa qof ka soo socda waxa weeye xabad bay wajiga kaga dhufanayaan ama dumar ha ahaado ama caruur ha ahaado ama ruux waayeel ha ahaado ama ruux dhalinyar ha ahaado marka taasi waxay cadaynaysaa xasuuq baan oo bani aadminimo inuu magaalada Gaza uu ka socdo laakiin dagaaladan u dhaxay Yuhuuda iyo waxa weeye muxuu ahaa dagaalyahanada Hamas waa dagaal laga yaabay ururka Hamas waxa weeye sida cagaarka ay dhulka ka soo dhalanayaan arrintaas ayaa waxay ku noqotay fajacis iyo waxa weeye argagax iyo rucbi ayay ku noqotay ciidamada Israa'iil oo halkaas waxa weeye kala kulmaya jawaab isdaba jooga taangiyadina laga gubay ururka Hamas hubka casri ah uu la soo baxay waxaa ka mid ah qoryahan garabka laga garay loo yaqaan antitaangiga ee dalka Iiraan lagu farsameeyay ee Ruushka ayay waxa weeye si baan u haystaan dagaalyahanada Hamas iyagoo kala hortagaya muxuu ahaayey ciidamada Yuhuuda antitaangigaas taangiyada oo dhanna waxa weeye goob taangi kastana goobta uu socday ayay ku dhalaaliyeen arrintaasi waa farxad iyo cudud waxa weeye u soo hoyatay wadamada muslimiinta Yuhuudi waxa weeye way jabeen ilaa hadda ilaa maalinka ay bilaabeen dagaalka lugta inay Gaza ku galaan Yuhuudu waxay qirteen in laga dilay 18 waxa weeye sargaal in laga dilay dagaalkaas laakiin taasi waa been 18 haday qirteen 800 ama 800 askari baa laga dilay waa inaad waxa weeye 5 jibaadho ama 10 jibaadho tira kasta waxa weeye ciidamada Israa'iil ay sheegtaan waayo Yuhuudu sida lagu yaqaano jabkooda ma sheegtaan taasa waxay keenaysaa in yacni waxa weeye waa markii ugu horeysay ee ciidamada lugta ay qirtaan dagaalyahanada Hamas inay ka dileen 18 sargaal oo 2 sargaal ay ka mid yihiin laba taliya oo waxa weeye gutooyin taliyaal oo ahayd gutooyin dhulka ama waxay u yaqaanaan battalion marka ururka Hamas wuxuu la soo baxay kaarta aan caadi ahayn iyo farsamo aan caadi ahayn buu la soo baxay dagaalyahanada ururka Hamas ayaa dagaalka foolka ee u dhaxay ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Hamas waxay maalinba maalinta ka dambeysay saacadda ka dambeysa ka sameynayaan horumarro aan caadi ahayn inta waxa kaga baxaynaa dagaalka waxa weeye Gaza ka socda ee u dhaxaya ciidamada Yuhuuda ee lugta iyo sidoo kale dagaalyahanada Hamas waxaan u gelinaa xagga ay diblomaasiyadda waddanka waxa weeye loo yaqaan Tunisia ayaa baarlamaankiisu waxay meel mariyeen xeer oranaya yacni qof kasta iyo urur kasta iyo hay'ad kasta oo xiriir waxa weeye toos ama midba dadban la yeelata dowladda Israa'iil ku tilmaamaya inuu yahay khayn wadan tiirka waxa weeye toogashadana la taagayo dowladda Israa'iilna ku tilmaamay
dad iyo dad aan jirin oo xog lagu sameeyo gacan ku rimis arinta iyo waxa weeye een naciibka iyo baaqiyada adag iyo halada adag ee wadamada islaamka ka soo baxaya ayaa waxa weeye marba mar ka dambeysay soo taraya waxa ugu dambeeyay ugu hadal adka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo hadal adag waxa weeye ka jeediyay aad uu cambaareeyay xasuuqa iyo halaaga dowladda yuhuudda ee ka wado Gaza marka maalmo maalinta ka dambeysa warku ay soo taraya haddana waxaan u gudbaynaa xagaaya marinka Rafah marinka Rafah xaalad adag ayaa ka socota dowladda Masar ayaa waxay aqbashay in ajnabiga ku sugan magaalada Gaza kuwa hay'adaha ka shaqeeya muwaadiniinta reer galbeedka Yurub iyo Mareykanka soo jeeda in marinka Rafah loo furo laakiin arrintaasi waxa ka faa'iideystay oo tactic iyo waxa weeye arrin la yaab la soo baxay ururka Hamas ururka Hamas waxay mareyka Rafah keenay niman yacni falastiiniyiina oo basaasiina ururka Hamas u shaqeeya nimankaasi uu kala soocaya muwaadiniinta baasaboorada Mareykanka haysata ee Mareykanka dhaladka ah ee Yurubiyaanka dhaladka ah iyo waxa weeye falastiiniyiinta baasaboorada ajnabiga wata iyagoo waxa weeye sii daynaya falastiiniyiinta baasaboorada Yurubiyaanka iyo ka Mareykanka wata iyo wadamada kale wata si ay waxa weeye mareyka Rafah ugu gudbaan markaana waxa weeye u diidaya inay maraan ku gudbaan mareyka Rafah muwaadiniinta Mareykanka asalka ah iyo waxa weeye Yurubiyaanka ku celinaya Falastiin arintaas ay waxa weeye ururka Hamas soo baxeen waana arin aad loogu diirsaday waayo dadku waa isku mid waa bini aadam Ilaahay baa wada abuuray dadka markii ila kala fadhila waa khalad reer galbeedku waxay wadaan yacni waa ka aqli badan ururka Hamas ayaa waxa weeye taatikooyinka la soo baxay qodobada kale warkeena waxaa ka mid ah een yuhuuddu waxay bilowday markan inay isbitaalada beegsato waxay maanta waxa weeye hareeriisa ay duqayeen cisbitaalka Turkiga uu dhisay in lagu daweeyo bukaanada la rafaadsan ama waxa weeye la tabaalaysan cudurka kansarka cisbitaalkaasi uu maal geliyo gacantana ku hayo dalka Turkiga cisbitaalkaasi waxa weeye meel u dhoweyn oo lagu sameeyo rootiga foornada rootiga lagu sameeyo bakeriga loo yaqaano ayay ciidamada cirka yuhuudda ay beegsadeen ilaa lix xarumood oo kale oo iyadana waxa weeye roodida lagu dubo falastiiniinta aadka u cunaan sidoo kale iyadana way beegsadeen oo hadda ilaa hadda magaalada Gaza lix waxa weeye foorno oo rootiga lagu dubi jiray ayaa u xidhan arrinta daraadeed marka yuhuuddu waxa ay ka wado muxuu Gaza waa arrin waxa weeye bani aadamnimada ka baxsan waa arrin xoolanima waa arrin axmuqnima heer waxay gaadheen cisbitaalada ay beegsadaan iyo sidoo kale meelaha waxa weeye maciishada dadku ay kasoo baxdo sida foornooyinka rootiga lagu dubo marka dagaalkii daawada ay sii kharaaray dagaalkii uu sii kharaaray wadamada islaamkana waxay wadaan kulamo diblomaasiyadeed oo ay kaga tashanayaan arrintan waxa weeye aan la dhowran karin waxa ay ka yeeli lahayeen wadamadaasi waxa ugu tuturoon uguna tuweyn dalka Turkiga iyo dalka Iraan ayaa ka wada bariga dhexe dadaalada diblomaasiyadeed oo waxa weeye lagu midaynayo caqliga iyo garaadka iyo cududda wadamada islaamka si ay go'aan midaysan uga qaataan xaaladan adag ee ka taagan mareyka Gaza arrinta mareyka Gaza si ay waxa weeye go'aan midaysan uga qaataan sidoo kale waxaan arrinta ka bannayn dalka Urdun oo bilaabay waayadan dambe heshiis hoose kala la sii xidhay muxuu ahaa dalka Israa'iil oo durbaba bilaabay inay qabtaan gantaalo xutiinto yeman kasoo tuureen kuna socday magaalada Tel Aviv arrintaasi oo fajiciso ku noqotay dadyooga muslimiinta ee dunida daafaheeda ku nool waxaan ogeyn wadamada carabta inay ka aamusan yihiin xasuuqa lagu hayo muwaadiniinta Israa'iil muwaadiniinta Falastiin laakiin waxa ayaan daraa wadan carbeed maanta gantaalo laga soo tuuray Yemen oo ku socda nimanka yuhuudda ee dulmiga waxa weeye ku haya iyo xasuuqa shacabka Falastiin ku haya in ay maanta hawada ka qabtaan wadanka Urdun waa arrin waxa weeye laga yaabay muslimiintana dhanka faar ku noqota daawadayaal dagaaladu waxa weeye halka ayay ka soconayaan waxaana bilowday dagaalkii saddexaad ee adduunka calaamadihiisa ayaana muuqda waayo dagaalka noocan oo kale marka uu dhaco dunidu waxay isku raaci jirtay meeshaasi xasuuq bani aadamnimo inuu ka jiro ururada caalamiga qaramada midoobay jaamacadda carabta midooda yurub midooda afrika ururka islaamka gidi waxa weeye ururadii caalamiga ahaa ilaa hadda waxa weeye talaabo cad ama cambaareyn sax ah ama luuqad adag oo ay isticmaaleen ma jiro xasuuqa ka socda magaalada Gaza taasi waxay ku cadaynaysaa waxa la yidhaahdo maxkamadda adduunka inaysan jirin qaramo midoobay waxa dhaw inaysan jirin ururada dhan ee caalamiga ee internationalka ah inay yihiin ururo waxa weeye dowladda Israa'iil ay samaysatay danaha Israa'iilna ka shaqeeya adduunyadan aan dhexdhexaad u ahayn hadda ka hor qaramada midoobay waxaa dhageysanayay madaxweynaha Turkiga oo farta ku goday oo yidhi qaramada midoobay waa in laga guuro urur dhexdhexaad dunida u dhexeeyana waa in la abuuro hadalkii ayaa soo baxay qaramada midoobay ama UN-ta hay-adda loo yaqaan waxay noqotay hay-ad dalalka Mareykanka iyo waxa weeye galbeedka iyo Israa'iil danahooda ka shaqeeya laakiin dan aan kala ahayn danaha
ان محوها وضمدها حبناها كأقرب من بوي تاسي واحد قوة عضينية ذلك يجرين دقال باك السعودة ولو وصلنا بذا هاي هلاقة هي سحريرتا هي قراعا كغزاك السعودة ولو وصلنا بذا هاي ذلك يجرين دقال باك السعودة سادو قيد بي وحوي قرب من بوي وضمدها رأي قلبيتك يوروبا وحوي وقدو ديين حسوقا يعني دقال كاك السعودة ذلك يجرين يقو وحوي أدو عمبارين جرين ذلك الروشكا يجرين وانوغنا هاي أول بينا كبدا هاي ذلك الروشكا مدقو سوفيتين هاي كتر سنة مرنا عاصمة دوادك يجرين كيف يهانجرتي عاصمة ذلك الروشكا لغا حكم أي وحوي أفر إلى واتن ساعة أي وحوي أدوضان وأفكو بوكو أفوفان أفر إلى واتن ساعة وحشيغي جرين يجرين إنا كسعلان حسوقين بني أدمينيمو إنقا وطفلو وحوي لوقي سنة شعب مؤدنين ذلك يجرين halka yani maanta looga baana xasuuqa ee dagaalka Ukraine ka socda mid aan u dhigmino waxa way aad uga balaaran aadna uga foolxun oo ka socda America Gaza laakiin wadamada reer galbeedka oo u dhurtay wadamo yani halan ka raran wadamo yani waxa way halbeeg kala duwan wadamada dunida ku yani ku cabira xasuuqyada ee dagaalada ka socda iyagoo waxa way xigsaday wadanka Ukraine dhawarkana ka tuuray dalka Falastiiniinta dagaalada marka waxa way magaalada Gaza ka socda أدبي وحوي وأدريهن تاتيكوينكا إيه وحوي أن فرسموينكا أما تباها إلا صبحين أورك حماس وحاكم إذا أورك هاسي وحوي سيدا عوسكي أي أورك صعوة صدرانا إيا إيه وحوي قفك استوى حولك صباحيا وحو أسكري كاستا من دقاليهن كاستا أورك كصباحيا وفلسطيني تكاترسان وحو قربك كسيتا قريقا لو يقانو أنتي تانجيغا هل كامركو وحوي قفك قدك دقاليهن قدك صباحا تانجيغا وحوي إيشي أي قبط أيو هل كيس كنا لارينا إيا arintaas oo waxa weeye argagax iyo lama filaan iyo terrible ku noqotay dagaal yahanada Israa'iil daawadayaal barnaamijka difaacada wararka intaas ayaan ku soo kormeeraya muqaalka hala sheer gareeyo asxaabtiina la wadaaga wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.